بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونكسن داود الملك الصلاة شوكتان هل كانوا مرقاتي <applause> تي في كوسو دواد مركز البرنامج كنا فلنقين تحقت عالمك وأنا تمين تلا بعد ما أنت أو ثلاثة تضبيه بيش أكتوبر سنة كلامك كن زد حيل بعدن تاريخ ضايكو بيجن تحي داود القابتن البرنامج كنا هدي الله أود له أور عليك نقضه وح أينو درد كوسار دنا روش كيشينها أو كفا إذا السنة دجالك جزاء يوم مشغول كمريكن كهل كسي وكم مشغول سنيهاي warbixin dhinaci badan taabaneysa o arrintan ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale ilaalada <laughs> kacaanka iran oo sheegtay in falastiiniyiintu ay qaadi doonaan weerar aan horay loo arag iyo sidoo kale in xaalad midda ugu adag hadda ay ku wajahan tahay dhanka israail digniinaha kasoo baxaya ciidamada ilaalada kacaanka iraan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan taageerada israail ay ka hesho reer galbeedka halka uu gaarsiisan yahay يولي وليبة هاوغي يو ودن بي يي دغالا أي يو دوكاما هاكا صواني يو دوكا فلسطيني مركا صودا. دوودة فضلا اديا نغوصوب تنغصوبير ومقال كشر كريس صوت بنوكاما هاسيني. برنامشكا يو نغودا جلل ني سيد عاد انا وحنوكوبيلابي دونا اما انوكو اي دونا ورقي ودن بي يي دغالا يو دوكاما هاصودا. يو دوري دوها اي كايرا kanaalka labayi toban ee israail ayaa goordhow waxa uu sheegay in afar kun oo shaqaale falastiiniyiina loo xiray baaritaan lagu tuhmayo in ay gacan ku siiyeen xamaas weerarkii cajiibka ahaa ee toddobadii oktoobar lagu qaaday dhulka gumaystaha israaiil uu gacanta ku hayo maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in maamulka gumaysiga israa'iil ay ka ceeriyeen ama xireen shaqaale badan oo falastiiniyiin ah gudaha qadka cagaaran gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhanka marinka gaza waxaana la tilmaamay in hadda tirada dadka la xiray oo afar kun ah baaritaano lagu wado iyada oo lagu marmarsiyoonayo in ay kaalin ka qaateen in xamaas ay soo gudubto oo ay ka dhex dagaalamaan deegaano israa'iil ay dunida u sheegi jirtay inay nabad yihiin ciidamadooda amnigooda ay sugaan waxaana taasi ay keentay in il gaara lagu hayo dhammaan dadka falastiiniyiinta ah sidoo kalena xabsiyada isral ayaa ah kuwa aad u buuxdhaafiya iyadoo horayna in ka badan shan kun oo qofood oo falastiiniyiin ah isral ay u xirnaayeen hase ahaatee xamas waxaay sheegeen in iyaguna maxaabiista ay ka hayaan isral inkastoo tiradoodu marka lala barbardhigo tirada falastiiniyiinta la haysto ay ka yartahay haddana waxay tilmaameen in guri walba oo ku yaala falastiin laga farxi doono yacni maxaabiistaasi ay sii dayn doonaan oo keliya markii dhammaan maxaabiista falastiiniyiinta ee xiran ير يوين لسو دايو جيستا كالانا إلى لدى كعانك إيران وحي ليه هين إسرائيل وحي لكل من دونتا نحدين كالي أو كاغا إيمان دونتا لانكا إسكعابين تا تا وكالا أو علي أه taliyo ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka iran ayaa sheegay in israaiil ay so, la kulmi doonto waxuu ku tilmaamay naxdin hor leh oo kaga imaaneysa jihooyinka iska caabinta haddii ay joojin waayaan xasuuqa ay ka wadaan gaza waxa uu fadafi uu sheegay in naxdin iyo amagaag aysan israaiil arkin ay la kulmi doonaan maalmaha soo aadan lana mida buurada kansarka haddii uu sheegay ay joojin waayaan duqeymaha ay ku laynayaan shacabka aan waxba galabsan ee falastiiniyiinta taasoo loo arki karo inay tahay in uu socdo qorsho kale oo kooxaha falastiiniyiinta iyo xisbullahba ay doonayaan inay weerar culus kusoo qaadaan dhanka israel oo maalmahan khatiyaan xoogan ka taagan kooxaha falastiiniyiinta maadaama ay la soo baxeen hub casri ah isla markaana ay iska celinayaan gumaystaha israaiil oo sanado badan gumaadaya shacab aan waxba galabsan ilaa haddana uu gumaadayo sidoo kale khubarada waxay leeyihiin iraan waxay soo abaabulaysaa weerar culus oo ka culus kii dhacay toddobadii bishan octoobar islamar ahaantana laga yaabo magaalooyin badan oo israaiil ah in laga barakaco iyada oo hadda la sheegay talaavif iyo magaalooyin kalaba inay ka barakaceen dadkii ugu badnaa ebed kuwaas oo hadda qaxooti ku noqday ama barakacyaal ku noqday deegaanada kale ee israail ay maamusho haddana waxaa la filaya tan iyo mid kale oo kasii xoogan dhinaca kalena boqortooyada jordan ayaa ku dhawaaqday in boqor cabdalah labaadumar gelin doono shir afargeysood ah oo maalinta beri oo arbaco ah ka dhici doona magaalada camaan kaas oo ay wada yeelanayaan madaxweyneyaasha maraykanka masar iyo falastiin shirkan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro xaalada hadda ka taagan gaza ku dhawaaqista shir madaxeedka afargeesoodka ah ee camaan ayaa imaanayaa kadib markii washington ay xaqiijisay in madaxweyne joi bayden uu beri booqan doono israail iyo sidoo kale jordan iyada oo heegen buuxana la geliyey ciidamada israaiil iyo kuwa maraykan oo uh, horay halkaasi usii joogay waxaana booqashada bayden ee lagu micneeyay inay tahay mid israiil uu ugu muujinayo taageerada maraykanka uu uh, u hayo israael il, inay la dagaalanto oo ay lahayso shacabka falastiiniinta taasoo dalal badan oo uh, carbeed ay aada uga caroodeen sidoo kalena waxaa uh, laga digay in dagaalka uu uh, kusii faafo dhanka gobolka markana bal daawad yaal aynu eegno warbixin kooban oo ku saabsan waxa ilaa xilligan laga ogyahay taageerada militari ee reer galbeedka ay siiyaan israaiil tan iyo markii diyaaradaha iyo taangiyada dagaalka israaiil ay bilaabeen inay burburiyaan xaafado la degan yahay oo ku yaala gaza si ay uga jawaabaan howlgalkii duufaanta al aqsa talaafiib waxay taageera ka heshay dalaal badan oo reer galbeed ah hogaamiyaasha wadamadan ayaa ku tilmaamay taageerada militari ee ay siinayaan israaiil inay tahay mid sugan oo midaysan dhab ahaantii dhowr wadan oo reer galbeed ah ayaa taageero militari siinayay israil tan iyo markii ay bilowday duulaanka bahalnimada ee gaza kaalmadan ayaa isugu jirta in la siiyo qalab ciidan iyo sanad ciidan iyo sidoo kale in maraakiib dagaal la geeyo mandiqadda ha ka reemine reer galbeedku waxaay kaloo talaafiif ka taageeraan dhanka xogaha sirdoonka taageerada militari ee reer galbeedka u fidiyaan israil waa mid ay ku kala duwan yihiin wadamada inkasta oo wax lahuba ay tahay in inta badan wadamada reer galbeedka ee u eexda israa'il aanay ka waaban inay wax kasta oo ay awoodaan u fidiyaan talaaviif ilaa heer ay qaarkood ay ku dhawaaqeen inay xulafo istraatiiji ah la yihiin haddaba warbixintan kooban waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa taageerada kala duwan ee wadamada reer galbeedka ee uu maraykanka ugu weyn yahay siiyaan israa'il si ay usii waddo burburinta iyo xasuuqa shacabka reer falastiin ee ku nool gaza taageerada maraykanka maraykanka aya dg maraykan ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee dalalka reer galbeedka ee taageerasiya tal aavif isaga oo ku degdegay inuu usoo diro saanad casri ah oo ay ka codsatay israail in ay ku qalabeeyaan diyaaradahooda dagaalka si looga hortago gantaalada iska caabinta hogaamiyaha aqlabiyada sanadka maraykanka ayaa shaaca ka qaaday booqosho uu ku tegay israail in sanatku uu ka shaqeynayo ansixinta xirmo gargaar milatari oo ay ku jiraan gantaalo dheeri ah oo loogu talagalay nidaamka irondom washington waxay badda mediterraneanka sidoo kale u dirtay markabka weyn ee xambaara diyaaradaha dagaalka ee greedpoll iyo kuwa waxburburiya sidoo kale maamulka beden ayaa go-aamiyey in loo diro gobolkaasi markabka lagu magacaabo d wa dsenhour waxaa kaloo washington diyaarisay laba markab oo kale oo ah kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka si ay u caawiyaan israel taageerada ingiriiska ee israel markaanu egno dhankeeda dowlada ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ay geysay qalab milatari oo loogu talagalay ilaalinta badda iyo hawada iyo laba markab oo la dhigay bariga mediteraneanka si ay u taageeraan israa'il taageerada jarmalkana waxa uu goobtaasi geeyay laba diyaaradood oo nooca heron t bda oo aan duuryo lahayn mid walbana waxa ay sidataa dhowr tan oo rasaas ah taageerada faransiiskana iyada oo qayb ka ah taxanaha taageerada reer galbeedka israa'el baris waxa ay ku ekaatay bixinta macluumaadka xogaha sirdoonka sidoo kale wasiirka ciidamada faransiiska ayaa sheegay in dalkiisa aan laga codsan inuu gargaar militari siiyo israa'il barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya markhaati t v ayaa daawanaysaane haddii aynu eegno ugu dambeyntiina iyadoo madaxweynaha mareykanka joi beden iyo xulafadiisa ay u dhaqaaqeen si ay u muujiyaan taageeradooda xooggan iyo taageerada joogtada ah ee israail kadib howlgalkii duufaanta al aqhsa ee octoobar toddobadii madaxweynaha shiinaha j j p ayaa ku qaabilay dhigiisa ruushka valadimir putin munaasabada sanad guurada tobanaad hindisaha maalgashiga ballaaran ee loo yaqaano belt and rood investment oo u bilaabay madaxweynaha shiinaha kaasoo ujeedkiisu yahay in kor uu uqaado saameynta caalamiga ah ee dalkiisa isaga oo ku xiraya aasiya iyo wadamada yurub iyo afrika booqashada madaxweynaha ruushka uu ku tagayo biijin waa tii labaad muddo -la ka yar laba sano markii uu ka qaybgalay furitaanka ciyaaraha olombikada sanadkii laba kun labay labaatan waxyar ka hor intii aan u bilaaban dagaalka ukreine wada hadallada la qabtay intii lagu guda jiray booqashadiisu waxay ka dhigan tahay bilow cusub oo xiriir ah iyadoo la raacayo aragti siyaasadeed ee labada nin ee ku aadan nidaamka caalamiga ah ee gacan kuhaynta maraykanka iyo xulafadiisa siday hadalka u dhigeen marka la eego waxaa ka dhashay dagaalka ukrein iyo weerarka xamaas iyo kooxaha iska caabinta falastiiniyiinta ku hayaan israael waxay u muuqataa in labada hogaamiyey aad ay aada isugu soo dhawaadeen oo ay dhinac iska dhigeen xifaaltankoodii heer gobol iyo heer caalamiba halka bijiin ay muujisay dareen cad oo ku wajahan mowqifka ruushka ee dagaalka ukrein aragtidooda ayaa isku soo ururtay oo ku sigtay in ay mar kale isku beegmaan weerarka israael ee dadka rayidka ah ee marinka gaza waxaa la filayaa in weerarkan ka dhanka ah qeybta iyo sidoo kale khatarta uu ku fidin karo gobolka bariga dhexe uu noqon doono shay lagama maarmaan ah oo miiska usaaran madaxweynayaasha shiinaha iyo ruushka oo ah marti sharafta madasha oo ay kasoo qaybgalaan wufuud kale oo dheeraada in ka badan boqol iyo afartan waddan oo soconaya shirkaasi maanta ilaa iyo arbacada hogaamiyaasha iyo dalalka lagu casuumay ayaa bilaabay inay yimaadaan caasimada shiinaha si ay uga qaybgalaan kulanka iyadoo la filayo in dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo ballaaran uu dhaco isniintii shalay ahayd ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka shaacisay imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda zerger lafrof ee magaalada biijin ka hor imaanshaha putin oo safarkiisi ugu horeeyey ee dibadda ah tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay doonayso maxkamadda caalamiga ah ama looga dhawaaqay ama lasoo jaray waarankii maxkamada caalamiga ah ee lagu soo qabanayay madaxwyne butin wixii ka dambeeyey bijin iyo moscow waxay dhaleecayeen ficilada israil ee ka jawaabaya howlgalka duufaanta al aksa waxayna ku baaqeen xabadjoojin iyagoo isku dayaya inay abuuraan mowqif muujinaya hogaankooda caalamiga ah oo beddel u ah gumaysiga maraykanka oo u xagliya israa'il taasoo tixgelinaysa dhelitirka iyo danaha laga leeyahay wax ka qabashada xasaradda caalamiga ah gaar ahaan bariga dhexe gaar ahaan arrinta falastiin marka la eego dhinaca shiinaha hindisahan waa mid ka mid a qodobada nidaamka caalamiga ah ee ay taageerayaan heshiis ay la galaan ama la galeen ruushka mana bartilmaamaysanayo horumarka shiinaha laakiin waxaa la doonayaa in la helo adduun xiriirkiisu wanaagsan yahay ka hor inta uusan imaan waraysi uu siiyay raadyaha dowladda shiinaha putin wuxuu ammaanay dhigiisa shiinaha sh j b isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid xasiloon wax-ku-ool ah la isku hadleyn karo saaxiib dhabax iyo hogaamiye caalami ah wuxuuna ammaanay qaabka gaarka ah ee ula macaamilo wadamada kale oo aada uga fog tacliin ama qasab laakiin taa beddelkeeda la siiyo dadka kale fursado buntin yo shi waxay kulmeen afartan jeer tobankii sane ee lasoo dhaafay oo ay ku jiraan laba jeer tan iyo markii uu dagaalka yukrain bilowday intii lagu guda jiray kulankoodii hore ee bijiin labada hogaamiye waxay soo saareen bayaan wadajir ah oo ay ku caddeeyeen saaxiibtinimadooda xuduudla-aanta ah waxayna ku noxnuxsadeen inay si adag uga soo horjeedaan reer galbeedka dagaalkii ruushka ku qaaday yukrein waxa uu tijaabiyey xiriirka labada dal mowqafka bijiin ee uu ku cambaaraystay cunaqabataynta reer galbeedka ayaa u muuqday mid ay ku taageerto ruushka taasoo shiinaha gelisay cadaadis weyn oo reer galbeed ah maraykanka ayaa ku eedeynaya shiinaha in uu ruushka ka caawiyey dhinaca dhaqaalaha oo uu siiyo tiknolojiyadda asaasiga tan iyo bilowgii dagaalka hadda bijiin waxay isku dayeysaa inay dhexdhexaad ka noqoto colaadda iyadoo ku baaqaysan nabadda waxayna xoojisa bilihii lasoo dhaafay dadaalkeeda lagu doonayo in loo arko dhexdhexaadiyo nabadeed mowqifka moscow ayaa fahamsan wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa sheegtay inay bogaadinayso shiinaha weliba habdhieli tiran dhinaca dhaqaalaha sanadkii hore waxaa si weyn u korodhay ganacsiga u dhexeeya labadan waddan iyadoo sarifka ganacsiga uu kor u kacay boqol kiiba soddon ilaa iyo boqol shan iyo siddeetan bilyan oo dolar waxaana la filayaa inuu sanadkan gaaro laba boqol oo bilyan wakaalada wararka a b ayaa ka soo xitay alexander jabef oo ah maamulaha xarunta yuro asiya ee ruushka ee macadka garnetia in shiinuhu u arko ruushka daris la aamini karo saaxiib la isku haleyn karo iyo in isha alaabta ceerin ee jabaan tanina waxay taageertaa hindisayaasha bijiin ee marxaladda caalamiga ah ruushka sidoo kale waa isha teknolojiyada militariga ee shiinuhu aanu haysan dhinaca amniga labada dal waxay ballaariyeen iskaashigooda dhola tuska militari oo dheeraadka ah wada hadal siyaasadeed xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee heerka golaha ammaanka iyo xiriirka tooska ah ee labada hogaamiye bishii maars ee lasoo dhaafay madaxweynaha shiinaha ayaa booqasho qaran ku tagay moscow isagoo ah safarkiisii ugu horeeyay ee muhiim ah oo dibadda ah intii lagu jiray markii saddexaad ee uu ahaa madaxweynaha shiinaha aqalka kremlinka ee looga armiyo ruushka haddaba daawada maxay kula tahay aragtidaada qeybta hoose comintiga nogureeb barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawaneyseen markhaati t v taminteeni labaad waa naga intaah barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmeyno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatllahi